markii positionkan soo garto ee xaaskaaga gacantaada ka baxdo, gurigaaga ka baxdo, yani talafraaga waa ka baxda. Intaas markii sheekada marayso, mar walba waxaa qurux badan inaad gacmaha ka taagtid. Adiga waa dayusnimo waxyaabaha qaartee in alashaan aad tiraahdo xaaskiisi yaa ninkii laga qaatee qof weynaa tee, haddana dee ma lahan calashaan waxa la yidhaahdo sharafta iyo inaad waxaaga ilaashato iyo inaad calashaan dhiig iyo damiir leedahay weynin iyo macnaha maxaa lahay kuma sugna, kuma xirna inaad weyn tahay inaad yar tahay inaad da gooni kuma xirna, dadnimadaadii sharaftaadii ku xirantahay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صحبتي دقالي كي خرو يوتيوب شانل كي فيسبوك شي قفل بفيديو انا كارو لما انت كل جديد الكين ولا لي قالي ان جعلها وحنا كسو دوينا سمراغ هذا على اليوتيوب شانل تاع الفيسبوك بيج انت ولا شيء ده ملالكي سوماليه تدي تعمل كو ريس دارك فيديو سكن مقالده اليوم البرامج ان شاء الله ودي لا المحكى السنه يا ان شانل سبسكرايب كرو سو كان بيل كفرتو هدي الله ادمو سياسه لما دور عليه وحنا كعسنا فيديو سي شير كريسان لايك كريسان كومنت ان رب تام دادينا سمحت لا متصاله محتا سؤال نقطتان وحنا اسكو دي دونا ان شاء الله ودي ilaahay idmo inaan su-aalihiina ka jawaabno intii karaan keenaa waqtigu noo saamaxo duruuftuna inoo saamaxdo. Okay, walaalahaygu waxaad ogsoon tihiin inay jirtay social media labadii usbuuc ee lasoo dhaafay arrin aada loo hadlahay, runtiina annagaba aan ka hadlay video ugu dambeeyay runtii aan uga hadlay oo aheyd macnaha maxaa lahaay dad isqaba sida isku qabaan ilaahay subxaana watacaala ma ogin annaga wixii hadda isqaba laba horta inaysa isqabin oo macnaha maxaa lahaay bidiin marka loo fiiriyo xaalad si u dhacdo waan ogsoonahay. Laakiin yarkii cabdisalaam hani iyo kamaal cabdul ayaad ogsooneyd in macnaha maxaa lahaay social mediaha ay macnaha maxaa lahaay sidaa u sabeynaysay. Runtii idinkuma celinaayo oo macnaha maxaa lahaay saanay wax u dhaceen idinma lihi. Cadeymaha iyo macnaha maxaa lahaay xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinka ee dadkaas ka dhexdhacayo dhanna social media ay wada yaalaan. Laakiin waxaan rabaa dadku waxay isla dhex marayeen macnaha maxaa dadka social media ku xiran waxay lahaayeen aaway macnaha maxaa lahaay familiyadii dadkan ay kasoo kala jeedeen, familikii macnaha maxaa lahaay cabdisalaam, familikii cabdul, familikii hani aawe, dadkan familiyadii kasoo kala jeedaan may dadkan intay soo dhex galaan arrintii xalliyaan hadlaan social mediaha soo fariistaan dadka qaar ayaa qabiic lasha. Okay, runtii familiyadii macnaha maxaa lahaay familiyadaas aan sheegay mid ka mid ayaa social media soo galay, yar youtuber ayaa wareystay oo macnaha maxaa lahaay akshay layra ayaa wareystay, maxamed akshay ayaa wareystay. Runtii hore dadka u wareystay dadkii ehelku u ahaa in la wareysto oo saxda ahaa ma aha, sababtaysa uma ahayn waxa waaye markii arrinu jirto horta yaa xalliya yaa horta head of family yaa ah ama macnaha maxaa lahaay familki yaa macnaha maxaa lahaay madaxa u ah mar walba. Ragga ayaa u ah soomaa aabihii, walaalkii, adeerkii, abtigii inuu dad wareysto sooma ahayn. Dumar ayay macnaha maxaa lahaay social mediahii qof mid kastoo raba inuu war helo ama macnaha maxaa lahaay dadka kusoo jiito dumar ayuu aadayaa. Marka gabdho kamida familkii gabadha ayaa la wareystay, gabar sheegatay ama macnaha maxaa lahaay lagu sheegay inay calashaan ay gabadh dhalatay, iyo laba gabar oo macnaha maxaa lahaay midna habariir u tahay koowaad midna habariir labaad tahay ayaa la wareystay. Okay, runtii aada iyo aada ayay waxay ugu tiiqtiiqsadeen ninkii cabdisalaam ahay, waxay sheegeen inuu gabadha dhibaato ku hayay, in macnaha maxaa lahaay oo calashaan bahdilay, inuu macnaha maxaa lahaay dhowr mar oo wadada ku furay, inuu macnaha maxaa lahaay saan u galay ayay calashaan ayay sheegeen. Wuxuu ahaa qof bini aadan, intuu qof abuse kara qofka dadka abuse u ahaa, wuu abuse, wuu bahdilay, wuu dhibaatay dadka hadlana maysan ahayn. Heer waxay gaartay oo iyada keliya inay go-aan gaarto ee waxay doontay ay maskixiyan ka samayso ay gaartay, muusan ka harin anigaa la hadlay. Heer wuxuu gaarowda waa baabi'inayaa sida dambaska dhulka ugu daraaya. Runtii ilaaha naga og calashaan waa wax dhici kara iyaduna, oo calashaan isaguba ma ahan malag maaha, waa wax dhici kara oo macquula oo calashaan bilaadanka dhici kara. Wax kastoo bilaadanka dhici kara cabdisalaam waa ka dhici kara, wax kastoo bilaadanka dhici kara gabadha waa ka dhici kara, wax kasta oo macnaha maxaa lahaay bilaadanka dhici kara qof kasta ka filo. Okay, macnaha maxaa lahaay qof macsuuma oo nebi ah meesha maba joogaba ma ahanba. Okay, marka arrimahan ka hadlayso waxaa wanaagsan haddii aad tahay qof muctarifa oo social media ku jira inaad sida dhexdhexaad ugu hadasho oo aadan qofna calashaan la duuban. Hooyo waaye, aabo waaye, nin reerkiisi laga dhacay waaye, gabar la dhibaateeyey waaye, inaadan waxba aada dhihin oo aad calashaan qofka bini-aadanka markuu yahay qof majuur ah oo ilaahay aqli siiyey, waaye aragnimo siiyey, oo isagu calashaan fikirkiisa ku dhaqaaqo
ayaad macnaha maxaa lahay waxaad ka sheegi kartaa oo keliya wixii uu asagu uu sameeyey unbaad isaga ku jaarkarayn kartaa. Laakiin adigu ma dhihi karayso qofkaaneyto hadda yar ka wareysanaya oo kale dhibka haaya waxaawaay, aniga haddii inaan fiidio aan sameeyo kale waxay u qasabto waxaawaay, wuxuu ku leeyahay calashaan gabadha waa la dhibaateeyey, way cabursaneed mida wuxuu iska dhahaa, way cabursaneed, waa la dhibaateeyey, waa la bahdilay, waa la dilay gabadhan, way cabursaneed, way xanaaqsaneed. Sababtaas ana ka keentay ma jirto hooyo waddankee rabtaa u dhalato oo caruur ay dhashay inkiri karto. Laakiin okay, midaa meeshan wuxuu ka dhahaya ninkan xaaskiisii iyo caruurtiisii aa la kala diray, reerkiisii aa lagu cayaaray, sharaftiisii aa meel looga dhacay, intaba waa wax dhici kara. Laakiin adugu inaad iskala soo booda maahanad qof iska jaaj garayso, ama wiilka aad jaaj garayso, ama gabadhii aad jaaj garayso, kan kale waaba iska muuqataa mugta isagu macnaa maxaan lahay wuxuu u bareeray xaalad hubanti la-aanu iska galay, oo calashaan waxyaaba faawalaadkiisa iyo wixiisa iska muuqdo, oo calashaan waaba lagu toogsan karaa, waaba waa lagu istaagi karaa. Laakiin labadan qof ee kale waxba kama ogid adiga, sababtay waxaan u sameeyeen waxba kama ogid, inay isfureen aaday ogeyd, oo macnaha maxaa lahay adugu haddaada markhaati ka ahayn furriinkii dhacay, adugu inaad isfureen aaday ogeyn, in isqabaan aaday ogeyn, oo macnaha maxaa lahay meesha isku qabeen oo joogeen ma joogtid, waxaa iga yaabisay waxa waaye dadka qaar. Hadda ninkan oo kale oo yarkan wareystay agshay wuxuu kula talinayaa ninkii, haddii xaaskaagi la qaato fiiriya, haddii xaaskaagi la qaato oo aada ogaatay in xaaskaagi lala wareegay, iska aamus. Markii positionkan soo garto ee xaaskaaga gacantaada ka baxdo, gurigaaga ka baxdo, yani talo faraaga waa ka baxda. Intaas markii sheekada marayso, mar walba waxaa qurux badan inaad gacmaha ka taagtid adiga, in macnaha maxaa lahay qofku inuu xaaskiisa sharafteeda u dagaalamo, asagoo reerkiisa iyo gurigiisa sharaftiisa u dagaalamo, in nin intuu xaaskaaga kaa qaato, aad gurigii intaad iska fadhido aad tiraahdo xaaskaaga maal iga qaatay, iska qaato, inaad tiraahdo sax ma ah. Waa inaad calashaan haddii weliba aada u malaynayso wuxuu isagu ku andacooda oo ah sixiraa jiray iyo waxyaaba noocaasaa jiray, haddii weliba aada sii aaminsan tahay kaba sii waaba ka sii sheesaaba, waa inaad intaad u dagaalami karto xaaskaagii usoo dagaalanto, oo aada soo dhacsato, ood reerkaagii difaacato, ood caruurtaadii hooyadood waxay kaa mudan tahay, wax weynay kaa mudan tahay. Oo calashaan haddii aad tiraahdo kale tusaale, waxaad aaminsan tahay in xaaskaagii la sixraday oo lagaa watay oo meel kale lagala degay soo maa, haddii aad macnaha maxaa lahay iska fariisato, waxay noqonaysaa inaad ilmahaadii xitaa gabtay, hooyada ama ogolaalaheed adigu in qof iska wato oo macnaha maxaa lahay iska sixrado, way dhacdaa. Fahmaysaa, markaad aaminsan tahan ka hadlaya asaga yarkii gabadhan wax dhex mareen oo isla joogeen, waxay rabaanba ha ku wada joogaana, kulley baadil ayuu ahaa soo maa, waayo nikaaxii labadaas wiilkaasi gabadhaas dhex maray baadil cad ayuu ahaa, kaas isweydiis male soo, baadil cad u ahaana waa la cadeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabadha aan aabaheed ama macnaha maxaa lahay qofka weligeeda ah uusan meherin, fanikaaxuha baadil, fanikaaxuha baadil, fanikaaxuha baadil, yuri nabigu waa baadil nikaaxeedu, waxba kama jiraan, wax kasoo qaadna male, waa baatil, waa wax qof kasta oo muslima ay tahay inuu calashaan ogolaado. Xitaa lama dhihi karo masaafadii guurkii masaafada ahaay ahaay, xitaa lama dhihi karo oo masaafo ahaay, meelahaas iska meersadeen iyagoon isogeyn, oo macnaha maxaa lahay meelo kale iska meersadeen, haddii saas ictiqaadsanaa lahaayeen oo dhiilayeen halkaasaan iska meersanayna waxbay ahaaleen. Laakiin been caad iyo guur lagu dhisay ayuu ahaa, qofaan waxba ka ogeyn sida uu sheegtay. Gabadhan la wareystay iyo familka la wareystay waxay sidoo kale aada u weerareen ninkii inta soo fariistay social media, ha yidhi gabadhu way qalatay, gabar kale ii sheegtay. Ninkaasoo ka hadlayo haddii aad calashaan ka dhacsan tahay, waa ninkii ayada meheriyey, ayadana wuxuu ku meheriyey sida uu sheegay isagu social media marka uu ka hadlayay, inay u sheegtay inay gabadhu gabar macnaha maxaa lahay aan dad lahayn ay tahay, gabar aan dad lahayn aa jirtay tiri, waxaan rabaa inaad adeer u noqoto oo macnaha maxaa lahay dad malaha gabadhu waxa ay leedahay male meheri, qof muslim, qofka ugu horeeya muslim laha meheri kare. Okay, marka sida ayuu meesha ku tegay, sida asagu sheegtay, asaa sheegtay sidaas. Insha allah hadii laad inaan intuso waan rajeynaya videogiisi. Marka gabadhii aad ayay u weerartay, marka yaa run sheegaya adigu ma ogid calashaan meeshii wax lagu meheriyey, bal fiiriya in dumarka calashaan la iska wareysto oo xaqiiqaha iyo arrimaha sidaas mugga weyn laga wareysto oo la yidhahdo maxaad arrintu sidee ahayd, arrimain dumarkii caruurta laga wareystahay sax ma ah, waxaysan sax ku ahayn wax qaldana lagu sheegayaa bulshadii aad usii bandhigaysaa. Markaad bulshadii usii bandhigtana waxaad leedahay calashaan wixii wax xaqiiqa oo wax lagu salaynaya noqonaya.
اوكي قبل ابيت رادي ولا كيت رادي هذا ضح وري سنسو دتك قرابة الله دير كيد ابتيجي رادي فاميلي كيد اللي وضع دنا دت كم ده رجع وحوج وقال ورنتي كتيرة او حل كيدي كتيرة رادي مركا دو مركا يعررت كده بوريك سنس ما هو ناقص هنا علشان دتك حسوا بندق سنة وح سوليد او اللي فهمها يسوا بندق اوكي مركا سوا حلو كل سنة كرا يوحي مخنا اوكي مركا قبل وحيد تري وحل ويدي تسالو كلي إن علشان قفك عن علشان أهل كوهن وحلوي ديو وحيابا أي علشان كوحنتو كلي كنت سيسا كبدي وحي ويرريسا عب سلان أي وحلا دا يساسو كبدي نيالي ودي باتي حدنا بنكا وحلا دا كمالا لوي ديو وحلا دا ومعنا محلا كبدي نو قوسكرا سانواي معنا محلا عدنا كم عدنيسو حلال اسكويين محو حلال اسكويين مرها رابع علشان معنا محلا هاي أي بدي باتكو دعين ومعنا محلا وحان دين هين أي قلاني أن وحدة بها قارو علشان دادكو أي شيك شيك عيان أنو هادا أفكو كما دجين هين أوكي مركا وحاوة ناكسان وحو هادي قلدومان قفك لباتة دين وحاوة نغا هادي قفكين قلدوم قفكين هادو قلدوم أما ولا شيء قلدونتو أما أما معنى محالة والدكا قلدومو بادنك وحالو راديا ممرسية لورا ذا وحالي رادا قف كان وال أبيوسي مسكح ذا لقم مري معنا محلا سانا هيد محاكو قصب كريسا هو يؤني تراذ وحبا مدلين وحبا ندلي ما ينتان مهين انتان اهايين وعيالك ديسكونتي لو كلاس السمايو محاكينا وحكينا يو معنا محلا هاد القونية وقصبا عرنكاس مجرو مركا هادو قف كحنوسيا إله عافية لكن سا تطه دي اد معناه محل حل كرادينيسو ام انفورميشن رادينيسو او ربتينا بلشدي لو داكتو ايجي هدا ما دعانينا اي او ددكي اسي سيستم ما علشان انو هدا اي وحبا كم شيء لكن دد كان وح كسو قراي فيديو كسمينا اي ايان لهلا او سوشال ميديا كجرا هدي اد وربحين رادينيسو وربحين سوغان نصي عن كاديجي سني او سنه هين دد كاس يدباتدو ايجو بي كجران كداف ولا الى خير هكسيه انك هندهن ابيه سان يريو een reerkiina halaga tago war hadii adigu aad macnaheedu maxaa la saas u een u jilcan tahay oo ama macnaheedu maxaa la hay een haddii diyuusna kugu ma tilmaami karaa hadii aad haas iyo laga wateey aad iska fariisan lahayd bitiin wax qaldan waa in haaskaaga inta laga wato aad iska fariisid dadku waxyaabo isku dilaan ay ka mid tahay haaska waa sharaftaada waa macnaheedu maxaa la hay hantida iyo wax ugu weyn oo aad haysatana waa sharaftaada مركا عند حاسك وحول بقى يكوت وحول بقى كو لابو سدع أفر شن وحول بقى يكوت فاهمي سا مركا وحوين ايكا وعر مروا عروتا ذا هو يدود مروا حاسك اجي مروا قبر مسلمة ذا ولاشا وحوين اي كتح نرش هذا كتح مركا دي لغو حد قدبو اما اسل هذا علشان وحيابو وحاكو لها قلدة وانا تقدق على انتا وهذا علشان حقي نسوال عسا واسترادة دفاع استرادة marka si guud aan ugu hadlayo maana hadda gabadha ma hadlayo nin kastoo gabadhiisa laga dhacay maxaaskiisa wax ku maleenaayo nin inuu macnaa maxaa lahay in farax kula jiro aaminsan wuxuu xitaa ku saxan yahay inuu ninkaas xitaa ku dilo fahmiisa waa dayusnimo waxyaabaha qaarte in calashan aad tiraado xaaskiisa ninka laga qaateen qof weynaa tahay haddana de malahan علشان wax liiraado sharafta iyo inaad wax aad ilaashato iyo inaad calaashan dhig iyo damir leedahay weynin iyo macnaheedu maxaa lahay kuma sugna een kuma xirna inaad weyntahay inaad yartahay inaad da gooni kuma xirna dadnimadaadii sharaftaadii ku xiranta ma fahmisa marka waxa dadku sheegaysan gabadhii hadii laga qaato ninku ma iska dhaafo war ma hande waa inuu calaashan gabadhii haaskiisa si kasta uu ku soo dhaasan karo uu ku soo dhaasada hadii uusan gabadhaas furin ee haas u ahayn laakiin hadii haas u ahayn inuu ka daba gacan tugaaliya waa khalad absolutely waa khalad waa arrin qaldan fahmisa marka saxaabi arrintaasan rabinaan calshaan anigana aan macnaheedu maxaa lahay iga yaabisay oo ninkaas uu ka hadlaya rabinaan calshaan ana iska rido asaguba macnaheedu maxaa lahay wax qaldan social media la soo fariistay marka arintaasan rabinaa walaalkaas tacniyo oo aan calashan uga digoon iraado adiguna dayuusnimaha isku mudan waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dayuusku waa wax lacnadan dayuusku waa xun yahay dayuusku waa wax xun marka dayuus ha isku noqon walaashaada xaaskaaga hooyadaada ehelkaaga midna raalliha uga noqonin qaladaad
iyo macnaha maxaa lahaa inuu xad gudbo inta fahmaysa damiir qoyan oo macnaha maxaa lahaa shaqaynaya inaan leedahay rabaa khayr baa inaan dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.